بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وايد سلامي ولا ليه قالي ميل كست أدنك دع على ديسك جوكتان وح إذن ليه هاي إلهي هاي إذن بركة يسد وناكسن وقروح ذا إذن لسعطان ولا شيء. شكري محمد علي شكري ما صلى إذن ده سوكو سو دو هذا شانل كينا. شكري ما صلى قيبتا عمت كارنتا سيد وناكسن إلى سعطان وإذن كي جمهد علينا ما أنت افتين لأنا جرتكر على هذا ومعت سنتين ولا ليه قاليقا قروح ذا بدن لحايد الله يصبح وناكسن أنا صبح ينوط هاي ماشي أنا إسكا قحوينيني إسكا باشالي نفريقا إسكا فريني ومعت سنتين ولا ليه قاليقا وحاربا إنا أرن مهيم إذي شيغو إن إنتي أركت ويبا أركت إنتان أركن وحرجينا إن شاء الله إني كفا إذي سندونان سو وحا أركي أني لما عموسك رمركز توحاواي وإنا إذي سو قد بيا إنت هاد أغو مهيمسن أيان كسو قادنين إن شاء الله. ومعت سنتين ولا ليه قاليقا مال مهان هذا وحان لحد لا يدتك يوتيوب بريسكا أيان لحد لا يا أو يوتيوب برد الله أما يوتيوب هرا لهو أما ميد عصب لهو وحان لحد لا يا دتك يوتيوب يدا إسكالي أو سميستي قاصدتن وحان لسي حد لا يا دتك أو جوجلها صورة دك سوقاتو أو جوجلها صورة دك سوقاتان أيان لحد لا يا دتك أي فرين تكو سعتا دتك عن صورة دك سوقاتنينه ما بكو جران بو وحيابها كلاتا كلية اي اسكي الالينا يان قفل بو يوتيوب لنه ايميل كيسا ايا لوغو سو دري وحي فرين اه سو مركا دادو حاجر ان ايميل كجي قرينين او ايميل لذا ان الالينين داد كاس ايان اقفا ايدينا يا ان شاء الله ان ايميل كا ادمال مهان ادي افر عشاكهور ايا وحالي سو دري ايميل او لدها وحيابا بدن اني كسو كرديين شروط بدن een illa iyo mudana soconaayo oo ololo ay ugu hayaan ololo ay ugu hayaan marka een muhiimada waxa waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka inuu iska ilaaliyo la rabo ayaan ku soo qaadanayna waxaan ku soo qaadanaynaa in aad iska ilaalisid sawirada googlaha aad ka soo qaadaysid aad soo saaranayso page-kaaga waxaa kaloo sawirada xataa way kala yihiin sawiro oo waxa jiraan oo productyal ah waxa ay diideen waa productyasha sawirada oo productyasha ayaad iska ilaalinaysaa oo alaabaha sida kambaniyasho kaleeto waxyaabaha kale soo waxay dhaheen annaga xayeysiinta aan dadka siino shacabka oo youtuber youtuberada iska leh oo youtuber iska xayeysiimada aan siino kambaniyaal ayaa noo keenaan soo kambanigii xayeysiinta noo keeni lahaa hadiiba aad u fududaysaan in aad productigiisa intaad kasoo hadashaan aad soo saarataan shaashadda soo ma u baahnaba in loo oo xayeysiin ay noo keenaan soo dadka youtube-kana waxay rabaan in ay lacag qaataan sida ay xayeysiimaha marka loo saaro ay bishi lacagahooda ugu xisaabtamaan adiga iyo waxyaaba la mid eh aniga waa idiin sii jilcinayaa soo ma marka alcamuum waxaa la diidayaa dadka productyada ama alaabaha ama kambaniyaasha in aad soo qaado sawir ahaan aad u saarto for example markaad sharaxayso gacanta ku hayso wixii aad ka hadlayso waxba ma dhibayso waa ka hadli kartaa haddaa business ku jirto businesskaaga waa ka hadli kartaa waxba dhiba ma leh laakiin sawirka intaad ka qaado ood page-ka aad soo saarto ee sawirka saaran shaashadda intaan dhag la siinin ka hor way diideen waa inaad iska ilaalisaan walaalahayga qaaliga emailadiinana jeegareeya oo email haddii laguu soo dirayna jeegarey sidi hadhow adoonan ogeyn aysan kuugu imaanin caqabado soo muddo ayay qabteen muddadaas kadib ololahooda ayay hore u galaayaan soo hadda waxa waaye emailka lasoo diray digniin sida dadka ay isaga ilaaliyaan marka waxaan leeyahay dadka sawirada soo qaadanaya ama timaha ama wejigo kaleeto oo caadiga oo marka waxyaabaha beautigo kaleeto qurxinta qofka wejigiisaoo kale iyo timahoo kale waxba ma dhibayso laakiin waxay raaciyeen meeshaas ay ku caddeeyeen waa inuu qofka aad ka soo qaadatay kuu ogol yahay soo waxba ma dhibayso kuwaas waa wax oo productiy ama la xayeysinayo ma ahan laakiin waxay ku dhaheen waa inuu qofka kuu ogol yahay waxa productiga marka waa waxa ay diideen waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga waxaan rajaynayaa in aad emailadiina ani hadda waxaan idinkugu soo fariistay qofkii aan ogeyn inuu emailkiisa dib ugu noqdo uu jeegareeyo siduu u ogaado waxa meeshaas ku qoran oo dhan muhiimadda waa inaan idin baraarujiya oo emailadiina aad jeegareysaas oo gabdho badan oo waxaa jira youtuberis oo ana igu xiran youtuberisna ah oona idaawadaan ana aan daawado oo waxaa jiran soo annaga le isku dhex jirno waan isdaawanaa youtuberisna waanana soo annaga le isku dhex jirno isna caawino
marka gabdhahaas ayaan leeyahay mar walbaba sawirka googlaha aad ka soo dejisid waxay akhrinayaan taleefanka, waxaa ka furan gmailka aad ku isticmaasho youtube-ka. ani hadda waxa meesha ku qorano lagu soo diray ma kuu sheegay, laakiin waxaan kuu sheegoyaa in oo shuruudaha iyo waxyaabaha dhibka ka imaan karo. soo emailkaaga markaad tagto adaa ogaanaysid waxa meesha kuugu qoran. marka emailkaaga aad ka soo dejisid dhaatada sawirada aad googlaha ka soo dejisid, emailkaaga ayaa ka furan, wuxuu akhrinayaa dhaatadaada. isla markaas hadaa soo qaado emailka ama sawirada hagaaji oo jarjar oo wax ku samey ama adid garey, kadib waad saarayso maaha, soo waa la diid waxaas. marka waa iga digniin, aniga wuxuu isoo gaaray emailkaas 4 cisho ka hor ayuu isoo gaaray, waana idinka mashquulay, laakiin waqtiga weli waad haysanaa, waqti badan ayaa ka dhiman muddada. soo adiga hadduu sawiro badan oy kuu saaran yihiin oo waxyaabo barodhagti iska kala yaray iska kala deji, ani waa dhibkayga in qof walaalkay ay janalkiisa ayn asagoon arkin emailka loo soo diray, iyo digniina usoo diran emailka. soo adi haddaadan arkin marka iyaga ma ku dhahayaan maxaa u arki weyse, soo janalka way kaa xiraayaan, waa dhibaato kugu soo socoto. marka waa inaad ka hortagtaa emailka jeegare. janalkaaga hadduu cusub yahayna way kuu soo direen, haddaad hore u laheedna way kuu soo diran. qof walba oo youtube samaystay oo videoyaal soo geliyay ama ha cusbo ama ha mid hore ha ahaado waa loo soo diray. marka aniga xanuun ayay igu noqonaysaa qof walaalkay ah in oo youtube-kiisa ama dhibaato ku timaado. soo marka waa inaad jeegaraysaan emailadiina, aad sawirada hadday idiin saaran yihiin aad iska kala yaraysaan oo iska kala dejisaan, oo wax aad ku samaysaan oo video xataa aad wax hadday sawirka bis banaanka uu yahay video ayaad ka hormarinaysaa. hadda video maanta shukri beauty u duubaaye, for example idinku tusaayaa ereer shukri masala oo kiriima ah. marka insha allah hadda maanta waxaan ka hadlayay healthy jandanidaas, iyo waxaan ka hadlayay shifanya ayaan ka hadlayay waxyaabaha ay taraan iyo qofka marsado iyo maxay taraan maxay caddeeyaan maxay qabtaan ayaan ka hadlayay. marka aniga shukri masala ahaan channelkayga oo cunto karinta, sawir aan google ka soo dejiyo oo cunto ah oo quruxsan ma saaro, bataatanba ma saaro. cuntada aan kariyo ayaan waxaan isku dayaa aan xoogga saaraa in aan sawir nadiifa ka qaado, sawirkaas ayaan saaraa. waana ila socotiin reer shukri masala, sawir oo googlaha ee aniga ma soo saarto. marka dadka walaalahay oo sawiradaas isticmaalaya ayaan la hadlayaa, emailadiina jeegareeya, please and please aniga wixii idinka idinku yimaado waa war muxuu wadaa ololo badanuu nagu haayaa. marka waa inaad shuruudaha iyo waxyaabaha ay iyaga rabaan waa inaad iska ilaalisaa oo mar walbaba aad difaac uga jirtaa. marka waxa aan idinkala hadlaa inaad fahantaan isku daya, emailadiina ayaan rabaa inaad dib ugu noqotaan oo jeegaraysiin. qof walba waa loo soo diray oo youtube samaystay, ama ha cusbaada oo hadday rabto 5 video ha ku jirto, ama hore ha u ahaado janal weyn, waa loo soo wada diray, waa ka wada simanaytihiin, ma fahanteen? marka janaladiina dib ugu noqda, waa idin baryaa please janaladiina dib ugu noqda. hadday sawiro hore kuu saarnaayeen iska deji, hadii ilaa videoyada dhan hadday sawiro badan kuu saaran yihiin dhibaato ayay kugu keenaysaa. iyaga emailka waxay usoo direen waa digniin, digniintiinaadan arkinaa laga yaaba. ani waa idin baraarujinaya, waan idin sheegaya inaad emailka baartaan haddaad fahmi weyse, xataa qof u dhiibta tiraahda haye sharuudahan maxaa waaye ii fiiri inaad tiraahdo. soo waxaa laga yaaba inaad isku email noola soo dirin, laakiin emailka waa lasoo wada diray, all youtube waa loo soo wada diray. waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, inta aniga wanaagga jecel ayaan la hadlayaa ama aan aniga qalbiga aan ku haayo ummadda soomaaliyeed oo dhan ayaan waxaan isleeyahay, yaan janalkii ayay kusoo daaleen ama intaas kusoo tiri tacabeeleen in aan waxba cillada aysan idinkaga imaanin. soo dadkan way xanaaqsan yihiin, way xanaaqsan yihiin. dadka alaabaha xayaysiinta u keeni jiray ama waxyaabaha u keeni jiray ayaa barodhagtiyadooda inta lasoo qaato aad dadka kaleeto kasoo hadlayaan, ma fahanteen? way xanaaqsan yihiin. marka aan iska ilaalino intaan iska ilaalin karno, anaaba ugu daranba oo shukri beauty isoo geliya beautyga barodhagtiyaal dadow, marka alaabaha aan keena aan dhaho alaabtaanaa timi, alaabtaanaa timi, anaaba ugu daranba. horta ko dhinaca beautyga haddii la dhaho, laakiin dhinaca cuntada haddii la dhaho sawirka ma soo qaata aniga googlaha, laakiin dhinaca oo beautyga xataa sawirka anoo saan u haaya ayaa iska qaadi jiray haddaad ila socotiin. laakiin maalmahaana waxaan bilaabay inaan markaan ka hadlayay haddaa reer beauty aad ku xiran tihiin janalka reer shukri masal aad shukri beauty ku xiran tihiin, waxaan ka hadlayay nuurada
saliidda badan leh iyo nuurada saliidda yar leh iyo qaalibta saliidda leh iyo qaalibta aan saliidda lahayn. Sawira ii saaran oo googleyaha intaan kasoo dadajiyey aan isku hagaajiyey ayaa ii saaran. Laakiin waxaan uga badbaadi karaa fiidiyoogu markuu bilaabanayo dukaankan dhex jooga ayaa dukaanku ku bilaabanaa, laakiin sawirkaas waa masti inaan ka dejiyo Shukri Beauty. Qaybta dambeeta dhanna sawiro ayaa isku dhadhajiyey ayaan fiidiyooga, maadaama dukaanka buuq ugu noqdo aan ku dhammaystiraay. Waa la isku haystaa kaas. Waxaa kaleetoo jiro faa'iisada markaan ka hadlaayo, faa'iiso BB iyo faa'iiso oo caadi ah markaan ka hadlaayene, labada faa'iiso sawiradooda leenba cod saara ani dhan maba ku jiro fiidiyooga. Horta kaas waa la isku haystaa, ama inaan daleedo ama inaan private list geliyo. Waay waa xaqiiqda idin sheegayaa, xaqiiqda idin sheegayaa. Kaas aan sawirada saaray oo faa'iisada aan ka hadlaayo, please haddaa hore u ogeyn xataa waa soo booqan kartaa, waa arki kartaa. Labada faa'iisaan ka hadlaaya, faa'iisada saliidda leh iyo faa'iisada qalalan aan ka hadlaaya. Labada faa'iiso ayaan dadka iga soo weydiiyeen su'aalo ayaan ka hadlaaya. Labada faa'iiso sawiradooda bis ayaan cod dul saaray. Ani dhanba ma ku jirsaan camal fiidiyoogu maba ku jiribo, sawiradii lee waayeba oo googlaha aan kasoo qaaday leeba cod dul saaray. Marka waxay noqonayaan faa'iisadaas ama inaan ka daleedo ama inaan private list geliyo bataatanbo. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Waxaa kaleeto ka hadlaayay saban herbal iyo waxyaabo kaleeto, laakiin saban herbal tadhib maale, anoo gacanta ku haya ayaan sawirka iska qaaday. Waa markii emailka laga soo diray kadib ayaan fiidiyoga soo geliyay. Waxaa ka horeeyey fiidiyo kaleeto oo maxaa la dhahaa kanza iyo kasoo hadlaayo iyo kareemooyin kaleeto, sawirkana googlaha ayaan ka keenay, waa isku hagaajiyey. Asagana waxay noqonaysaa fiidiyooga anaa fadhiyo sidaanoo kale u hadlaayo, laakiin sawirka aan hagaajiyey intaan ka keenay googlahaan ka keenay, sawirkaas waa la isku haystaa. Laakiin fiidiyoogeyga aniga aan saan u dhex fadhiyo dhib malahan, haddaan baro dhagtiga xataa gacanta ku haayo waxba dhib malahan. Soo waxaa daran inaa sawirkii borodhagtigii intaad googlaha kasoo dejisa sawirkii oo quruxsan aad saas usoo saarto waa la diiday. Anyway, ada haddaa ifahantay waa ifahantay, haddaadan ifahminne waxba dhiba malahan. Emailkaaga jee garaynaysaa, tartiib ayaad u fiirinaysaa, haddaa fahmi weysana qof fahmaayo u dhiibo. Soo waxaan rabaa in aad iska ilaalisaan shuruudaha meesha ku qoran oo dhan oo laguu soo diray oo digniinta iska ilaaliya. Aniga adoo hadda samaysatay YouTube-kan inuu ku saameeyo ma rabo, haddaa hore u laheedne inuu ku saameeyo ma rabo. Dad waxaa iska jiro oo YouTube-ka mar hore samaystay, laakiin emailka aan jeegareynin. Waa fahanteen soma? Emailada aan jeegareynin oo markay usoo dhacaan aanba ogeynba emailkii iyo waxa loo soo diray. Marka waana ka simannaa taa Soomaaliya unahnay, inta badan ma jeegareyno oo waa laga wada siman yahaybo. Aniba 4 cisho ka hore lay soo diray, maalin markay kasoo wareegata ayaan habeenkii dambe arkay. Waa fahanteen soma? Waa sidaas oo kaleeto. Qofka bini aadanka automatic markuu messajka soo dhaco ma ilaalin karo, laakiin waa inaad xasuusataan ood ilaalisaan oo ka wardoontaan oo shuruudaha meesha ku qoran oo digniinta oo laguu soo diray inaad iska fiirisid. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Inta wanaagsanaan la hadlaayaa, inta wanaagga jeclaan la hadlaayaa, inta qalbigooda saliimka ahaan la hadlaayaa, inta aan xumaan ku jirinaan la hadlaayaa. Waxa idinla hadlaayane waa wax wanaaga ama xumaan ku jirto. Meeqaa youtuberis ah oo hadda youtube-ka ku jirto kulli waa loo soo wada diray? Dabcan qaar way wada arkeen, maysan kasoo hadlin, qaarna maysan arkinbo maba ogabo. Marka waa muhiim inaad ogaatid digniin ayaa laguu soo diray, digniin waaya haddaba aa laguu soo diray, waqtina waa lagu siiyey oo muddo ah. Marka waa inaa emailkaaga jeegareysaa aa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Haddii jannalkaaga ay wax badan ku jiraan aad iska xallisaa. Waa fahantay sooma? Haddii wax badan ku jiraan, sawiro badan aad soo qaadato kale, waa inaa xallisaa oo sawiro kale ku bedeshaa. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Haddaad qalad ii fahanteenna ka raalli ahaada, wanaagga ayaa idinla jeclahay. Ilaahay ha idin barakeeyo meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masallo idin dheheeso. Khayr iyo nabad waxaa idinka sii tagaya. Jannatul Firdowso waxaa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.